shirkadda baabuurta ee BMW ayaa carwada Las Vegas ku soo bandhigtay baabuur midabkiisa lagu beddelayo taabasho badan ilbiriqsiga gudahood. Baabuurka X-Flow wuxuu awoodaa inuu beddelo midabkiisa dibadda, sida lagu sheegay website-ka The Design. Shirkadda Jarmalku waxay ku tilmaantay tiknoolajiyadan inay tahay mashruuc cilmi baaris iyo weliba nashqad aad u horumarsan. Tiknoolajiyada dahaarka doorsoomayaasha baabuurtu waa farsamo ku tiirsan khadka e-ink, kaasoo lagu isticmaalo tiknoolajiyada waraaqaha elektroniga ah ee Kindle Amazon. Habkan waxa uu shaqeynayaa marka khadka lagu dhejiyo walax la'eg dhumucda timaha. Sida laga soo xigtay Tayla Crack oo ah madaxa mashruuca hogaaminaysa, tiknoolajiyadani waxay siinaysaa darawaliinta xorriyad inay ku raaxaystaan midabka ay doonayaan. You can choose the color of your car. Waxaad dooran kartaa midabka gaariga. If your battery status is full. Haddii heerka batterigaagu buuxo. Haddii aad baabuurkaaga arsweydo meesha aad dhigtay. Waxaad shidaysaa laambad si aad u aragto. Faa'iidada saddexaad. Waxaad bedeli kartaa iftiinka iyo heerkulka gaarigaaga. And thus change the thermal properties of the car. BMW waxa kale oo sheegaysaa inay jiraan horumar la taaban karo oo habkana. Rinjiga cad wuxuu ka turjumayaa iftiinka wuxuuna hayn karaa qabowga gudaha gaadhiga meelaha cimiladu kulushahay iyo inuu yareeyo tamarta. Dhanka kale, midabka madow waxa uu nuugayaa iftiinka wuxuuna tashiilayaa tamarta loo baahan yahay si baabuurka loogu raaxaysto xilliga jiilaalka. Baabuurta midabkooda lagu beddelayo tiknoolajiyadan waxaa laga yaabaa inay soo saaristoodu muddo qaadato, balse waxay muujinaysaa tartanka shirkadaha soo saara baabuurta ugu jiraan soo kordhinta farsamooyin cusub oo macaamiisha lagu soo jiito. Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.